wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Hussein Amir Abdulhain ayaa sheegay in saraakiisha Mareykanka ay bishii la soo dhaafay isku dayeen inay kala hadlaan soo celinta wada hadallada nukliyeerka balse uu ku xiray shuruud adag oo horle. wasiirka ayaa sheegay in Mareykanka uu ku qasbay inay Iran uu siiyo lacag dhan 10 milyan oo dollar oo hore ay ugu xayireen dalkaas. Iran ayaa hore u diiday wada hadallo toos ah oo lala galo Mareykanka, sidoo kalena wada hadallo aan toos ahayn oo lagu soo celin lahaa heshiiska nukliyeerka ee 2015 ayaa dhicisoobay bishii Juun ee sanadka. sida laga soo xigtay warbaahinta Iran bishii la soo dhaafay, qaramada midoobay iyo Mareykanka ayaa isku dayay inay la xiriiraan wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Iran Hussein Amir Abdulhain iyagoo u amray dhexdhexaadiyaasha balaayiin dollar oo Iran ka soo galaya dhoofinta shidaalka ayaa ku xiran bangiyada dibadda ah kadib cunaqabatayntii uu Mareykanka saaray dalkaas. xiisada u dhaxaysa Mareykanka iyo Iran ayaa cirka isku shareertay wixii ka dambeeyay 2018 kadib markii uu madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka cunaqabatayntana uu dib u soo celiyay. Ibrahim Raisi oo dhawaan loo dhaariyay madaxtinimada Iran ayaa hore u sheegay inuu taageerayo qorshe kasta oo diblomaasiyadeed oo soo afjaraya cunaqabataynta. heshiiskii 2015 ay wada galeen Iran iyo 6 dal ee kala ah Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalka ayaa u muuqday mid joojinaya howlaha nukliyeerka si meesha looga saaro cunaqabataynta dhaqaale ee dhaqaalaha dalka Iran saameeyay, balse Iran ayaa dib u bilowday